xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland ayaa si adag uga hadlay wareejinta haamaha shidaalka berbera iyagoo sheegay inaanay marnaba ogolayn in shirkado gaar ah lagu wareejiyo haamaha shidaalka berbera waxaana ay xukuumadda madaxweyne Sinaaye ugu baaqeen inay ka joogto wareejinta haamaha shidaalka berbera dadan ayaa qodob qodob u dul istaagay dhibaatooyinka ka dhalan karta in la wareejiyo haamaha shidaalka berbera iyo sida ay saameynta ugu yeelan karto bulshada Soomaaliland guud ahaan iyagoo arrimahan ka hadlayna waxay yidhaahdeen saddexda qodob waxa weeyaan qodobka koowaad waa dawladda qodobka labaad waa shirkadaha qodobka saddexaad waa Soomaaliland ama gobolka saaxil intaasaan doonayaa inaan gaarsiiyo fariintayda ku wajahan haamaha qodobka koowaad dawladdu iyada ayaa ka qaaday shirkadii Total haamaha waxay uga qaaday waxay ku garan weyday inay Total hayso sababta ay uga qaadayna aniga weli ilama aha dee inay wax bedeleen waad ogtihiin haamaha shidaalka waxaa ka shaqeeyay ilaa 200 oo qof oo Soomaaliland ah 200 oo qof haddii haamaha laga dhigo meel cid u xidhan ama ay cidi leedahay waxay noqonaysaa in ay keensadaan wixii u faa'iido ah ee ay iskaga bixinayaan meesha lagu wareejiyey cidda lagu wareejiyey markaa dee sida gaarka ah meesha haysta ee lagu wareejiyey markaa dowladda waxaan leeyahay karan maayo maanta waxaa haamihii aad Total ka qaadeen shicibku wareysiinaysaan mashaqa abuurkii aad ballan qaadeen inaad dadka u ballan qaadaan ayaa doonaysaan inaad hoos u dhintaan waxaan leeyahay laydin ma laha ma bixin kartaan haamaha ama ma bixin kartaan waa bixin kartaan laakiin markaa bixin kartaan waa markii waa marka sharciga loo waafajiyo haamaha berbera waxay ku wanaagsan yihiin ama biyahoo kale yacni wixii waxbaa dowladda u gaar ah oo aan shicibka ku wanaagsanayn markaa waxay ku wanaagsan tahay inay gacanta dowladda ku jiraan haamaha shidaalku dee markaa raalli kama nihin haddaan weliba nahay xildhibaanadii kasoo jeeday gobolka saaxil in gacan shicib lagu wareejiyo la geliyo haamaha shidaalka taa intaasan kaga baxaya shirkadaha shidaalkana waxaan leeyahay lacag xalaala baa haysataan lacag xalaala ayaa haysataan lacagtiina xalaasha ah wax ummadda wada leedahay ha iska gelinina haddii kale waa waayi doontaan haddii kale waa waayi doontaan haddaa lacagtiina xalaasha ah imanka ku shaqaysataan xalaasha ah ee sare idinku socota aa wax xaaraana iska gelisaan oo ummadda wada leedahay waxaan idin leeyahay waa waayi doontaan oo hoos bay u socon doontaa dowladda haamaha shidaalka berbera waxay ku wanaagsan yihiin inaad gacanta ugu hayso Soomaaliland markaa mudane madaxweyne gacantaada ku hay shicibka ku wareejin baan ku leenahay haamaha berbera shidaalada aynu ka isticmaalno ayaynu u baahanahay inaynu qiyaaskooda samayno waxaa laga yaabaa dadku inuu dee u haysto un meela awaal laakiin marka la eego 5-30 kun oo mitir kiyo ayaa dalka shidaalku isticmaala u yahay markaynu qiyaasno 5-30 kun oo mitir kiyo bishii waxaynu cabnaa oo aynu isticmaalnaa 2,916 mitir kiyo oo u dhiganta 4,518 foosto waa bishii sanadkii marka la eego 147,906 foosto ayaynu isticmaalnaa dowladdu waxay ka faa'iidaa inta aan sheegayna $16 baa ayay ka qaadaa marka ugu horeysa horta $16 waxay noqonaysaa sanadkii lacagta ay dowladdu ka faa'iidaa lacag ku dhow $2,700,000 weeye lacagta soo gasha waxaan maqlaynay maalin dhaweyto maareeyaha haamaha
oo ka hadlayo leh shirkada laga qaaday 12 milyan oo 5 milyan 5 milyan oo kamida lagu dhisayo lagu maalgelin dhahama waa yaan darro waxa leenahay isuma dhiganto horto sidaynu ognahay kaalmaha shidaalka shirkadaha keena bal idinku wariyeyaal baa tiina ummada u soo bandhigo isu geeyay hadalka iyo shirkadaha bal kaalmaha shidaalka kaalin waliba waxay ku qoran tahay shirkad ama hirsi ha noqoto ama haas ha noqoto ama kuwo kale ha noqoto kaalmihii magaalooyinka waa la kala yeesho iyaga laftoodii baa la sii kala qabsaday macnaheedu wuxuu noqonayaa haddii berito ka maalin shir anigu aan shidaal keeno ama nin ganacsadoo kale shidaal keeno ciddii uu ka sii iibin lahaa hayo waa laga sii xidhay waa laga xidhay waxa la doonayaa in la iswaafajiyo tii uun baa la doonayaa haami berberina in sidaa loo kala xidho oo mid waliba magaceeda ku qorto oo kaalmihii ay u geynaysayna uu cad yahay waa caddaynta idinka la idinka rabaa wariyaala isu soo dhiga sida haamaha loo doonayay kaalmihii shidaalkana u kala qabsadeen waxa halkaa ka soo socdaa dhibaatooyin fara badan dalka nidaamyo fara badan oo wax lagu ilaaliyo da dowladdu kaga mas-uultahay baa jira haamahan qaranku boolasi guud buu ka lahaa oo mar ama dagaal ha noqoto ama adduunyada kacdoonnada ka yimaada ha noqoto in ay dowladdu miisaanto hadba shidaalada ugu jiriya shacabka inay kala isu ilaaliso hadday ka baxdo maxaa imanaya oo la isu sii daayo problem fara badan baa imanaya wax kastoo la sameeyo xeer ka horreeyo oo xeerarka ummaddu xeerarka horta ka horreysiiso taasi waa taa anigu ma qabo ganacsatada la sheegayay imikae waa laba saddex shirkadood laakiin waxaa ku jira shirkado gacan ku rimisa oo hantida ummadda lagu boobayo oo mas-uuliyiintii qarankan loo diray qaybo ka mid ay ku jiraan oon soo bandhiganaa iyadoo cad warkiil oon soo bandhigi doonaa waxay maraysaa in ay mas-uuliyiintii qaranka wasiiradii ugu tunka cuslaanka ka midii ay isku haystaan gudaha oy leeyihiin maxaa reer hebel kaga jira iyo maxaa reerkii kaga jira iyo inteen bersent ku leedahay oo bersentkii gudahoodu isku haystaan waxaa jira salaadii imika xidhan milihiin wixii ay ku wada hadleen oo dhammi waa sax laakiin waxa uu qaldamaa bini aadan laakiin sideebaa loo saxaa ama loo galaaba ayaa isweydiin leh ma mudan tahay in qof hadlay oo aan argagixiso ahayn oo aan hub uu meel ku haystaa jirin in ciidamada inta ciidamo xoog lagu adeegsado loo daato lagu qabto xeer baa jira anshaxayo la yidhaahdo iyo nabadgelyada xeerkaasi meel la kagama jirto qofka xitaa wuxuu caddaynayaa in kiiskiisa la dabagalo la baaro xeer laalintiiyo maxkamadaha la mariyo markay caddaataa dabeetana la xidhaya waxaa leelay xuquuqda qofka bini aadanka ama shacbiga ama magax ha yeesho ama yuu yeelanine wuxuu mudan yahay in isagoo xorriyadiisa qaba kiis wixii loo hayo lagu oogo kabacdina marka maxkamadaha ay ku caddeeyaan lagu xidho waxaan soo jeedinaynaa dadkaa xidhan ee salaadiinta ah haddii uu dembi leeyahay isagaa leh isagaa gala qofka laakiin waxaan leenahay sida ugu dhaqsiha badan leh sharciga ha loo horkeeno ismaan axmed ismaan telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa.